حفلتنا لغو حرية سكول كاليبان حرة ضعيفة يا وحسيدو كلي أبال مارينا لغو قدون سين يا ردي دي امتحان كي قران كي سي بي دا سنة دي لباكون يلا باتن كاليما هوركا غلي وحانا كسو قيب غلي والدين غارة كميدة مامول كحرة ضعيفة يا بهذا وحبرشة وحانا لغو افتحي فأولئك كان سعيهم مشكورا iskuul kaliban ayaa kaalinta koobaad ka galay imtixaanka qaran ee KCBE-da 2022 wuxuuna nambarka 3aad ka galay iskuulada ku yaala gudahan deegaanka Dhadhaab iyo xariiha Qaxootiga waxay galeen mad IFO number 1 ayay ka galeen wuxuu qaatay lambarkii koobaad markii la galo xaalada IFO wuxuu galay lambarkii 2aad markii la dhaho private school Dhadhaab private school وحونا قلي لمبركي سدحات مركي لدهو داداب سب كاونتي أردي دايا انتي حفلة دو سعوتي صوب بندقي وعرفت واجبي نحو ربي إنه هداني إلى دين التوحيد ثم للمعلمين والوالدين وكل من ساهم على هذا النجاح وإذا وعد أخلف وإذا أؤتمن خان رواه البخاري ومسلم سوي مجد ذوي ناس in the entire sub county حق سارنا أخلاق دا أخلاق دا أرضيغا أننا نحق سارنا إذن كان حق سارتان محايا لي أخلاق لآن وحق مصعونيسو قارك ميدا مرتي الشرف كي كسو قيب قلايا بوغا دي هورمرك سكول كليبان وكوتي اللاب سدي دنكا تعليين تا كانوا حان آدي آدي وهم بليينينا معلمين تا شرفتا إيقاياها مضان إيهالكا حلفد النوفي دي aadi aad anaga iyo waalidiinta ay macan ciyaalka waxo dhan horumar aadi aad u wanaagsan oo Ilaahay baa darajo leh noogu kaalmeeyay dhanka kale maamulka iskuulka ayaa sharxay ujeedka xafladda waxayna abaalmarin siiyeen ardaydii kaalimaha hore galay iyo qaar ka mid ah kasoo qayb galayaashi ujeedada loo asaasay waxay ahayd in ciyaalka maaragtay maadiga uu bas barto ama kuwa diinta bas barto meel isugu keeno oo diinigi iyo maadigiiba la baro manhajki keenay waa la keenay diiniga macaahidana waa la keenay standard 8 ka hada u dambeeyay 2020 ka ahaa imtixaankana sameeyay sanadkan bisha 3aad markii magaalada Ifo lambar 1 buu galay waa la sheegay lambarku buu ahaa ardaygu horeeyay maarta waanta waa fadhiya waxaan gudoonsiin doonaa insha Allah taala maarta gudoonsiin doonaa maarta hadiyad qitaab xafladda noocdanta loo lahaa maanta meesha isugu waxay ahayd in iskuulka in la xiray horta ardayda loo sheego oo maanta iskuulka la xiro ardaydii galaaska 8aad ee baastay ee Ifo lambarku u gashayna in maaratay farxadoodi iyo maaratay Ilaahay lagu mahadceliyana maaratay aan meesha ka sheegno ayay ahayd wax meesha isugu nimaanay si kastaba ha ahaatee iskuulada ayaa la rajaynaya in dib loo furo 26-ka bishan waxayna xirnaanayaan wax ka yar 2 isbuuc waxaa la furi taariikh 26 waana sasha kacsoo ciide soo noqda wixii li jiray waay kacsoo ciide soo noqda taariikh 26 ay iskuulka furi waalidiinta waxaan u sheegi sanadkan imtixaan ma jiro 2021 KCPE majro Muhammad Barud Hussein warbaahinta istaa Dhadhaab.